داودي راح ندرس داي دونا حيث دم كتاجر لك تستورك إيوه ولي بقى نين قال يرى أو شو شيء سياسي هاي وقف وقال وقيستي مدوحين سمع الحمد لله فرماجو ولكن إن كان استجاب بلا داو. ليش مريحان لما لحوين فرماجو أو بيبا كنا نلقى هلينو نلقى مريحان يا هلينو نلقى أسيو كويلا هلينو وتك في النوم ما هبلو عاصمة في النوم ما هبلو. كو. كيف كنت كذا قليل أبو دول كذا قل قليل أنا قبيل واحد. هيا. محمد عبد الله الفرماد هذا كله هاي قاعدة عن مقدشو فرماجة كتبني أن درجة دي مقدشو فرماجة كتبني واحد صار فرماجة كتبني فرماجة حلوة ما بحاجبها طبعا هيك رجال لا يجيب من كان إنه حلو هاي يجيب سعيد هين إذا كده فهم لا يجيب هذا هو دمبل مفسوق بالكبي وإن الله حلو مدرعي در الصومالي ما عم تلاقي فرماجة بل جماهيري هل كان وصل كمان تيجي كم بحية وحدود السعيد دون الناس يدخل تستور كان ياك ومريو مالين تبرئة inka soo daran maqlay intii loo dhigay hadaan dib loo dhigin inay xisad araday ka dhacdo muqdisho iyo madaxana ku dhawdahay balse xaqiiqda gooni aan ka falanqayn doono oo si weyn u la socday inkastoo gooni aan ku dhalinay dowladda aad asaga u taageersan yahay gooni soo noo badana ma san tahay horta Soomaaliya dowladnimadeeda qof walba ay qusaysaa oo qof macnaha gooni oo dowlad iska lama jiro mar hadii la yiraahdo hebel ninka Israeliyiin oo isku qabiilka yihiin markuu joogo dowladdaas iska le anaga laakiin aanu ku tuumeynaa anaga tii qoraan leenahay maxay deenaa oo taas waxa noqonaysaa markaas ee dowladnimo Soomaaliya dad ka dhixin oo qof gooni ay leedahay sax Soomaaliya dowladnimada haday xumaatana Soomaaliya u xumaatay haday fiicnaatana Soomaaliya u fiicnaatay sax tii shalay haday wax qabatana Soomaaliya u qabatay tan maan joogta haday wax qabatana Soomaaliya u qabatay wixii ka wada halaawana Soomaaliya ka wada halaabay taas horta markii hore inaan ogaano waayo arintan hadda ah dastuurka ان دستورك ان قفل بوح ودمايا سيدا حد سوتو ان معارضكو waxay aaminsan yihiin in waxa uu dhimi doono in Soomaalida kala fogeyn doono waxaaba la isku haysta marka waxay tahay waxa uu darno hada la diidan madaxweynaha ku xigeenka way madaxweynaha madaxweynaha ku xigeen markii loo gudbo ان waxa hada qeelinayo waa beelaha madaxweynaha ku xigeenka inta badan raasaraha madaxweynaha heli jiray aya hadhow waxay weyn daran labada xilmad kamid ah way ma koran laba xil oo weyn isla isla laba xil oo waaweyn ah habi idaarad qaadan jiray marka af ku bilaarno habi idaarad waxay jiray raasari madaxweyne inta kalena waxa way raaciye iska ah qolaha qorshahaas marka hadii hada la yiraahdo madaxweynaha ku xigeen waxa dhici doonto in waqooyiga iyo koonfurt loo qaato labada qolo markaas raasari madaxweyne kale heli jirtay habi idaarad waxa isla sugi doona amar raasari ama madaxweyne isla sugi doona ina labada ka dhaxbaxan waa laga yaabaa sababtoo 4.5 laga baxay si marka loo fiiriyo 4.5 labadaba inuu ka baxay laga dhici karto laakiin gobolada waqooyiga dhulka ma dhacayaan hadii madaxweynuhu waa raasari helay hadii madaxweynuhu helana raasari markaas meelayaan taas marka waxa ka dhigan tahay raasaraha Soomaaliya dhan u dhaxeeyo madaxweynaha Soomaaliya dhan u dhaxeeyo laakiin qoladan wuxuu ayaga mar walba helayaan waqooyiga taas marka ay qorsheeyaan ay mar walba kooda waa iska diyaar madaxweynuhu ku xigeenka waa iska diyaar marka arintaas wixii keenaysa in mucaaradku ay diidan midda labaad ee mucaaradka diidan waxa kamida laba xisbi la sameeyo laba xisbi hadii la sameeyo waxa noqonaysa gobolada waqooyi gobolada koonfureed loo tartamo sababtoo waqooyi koonfur laba xisbi ka socod marka la tartamo siyaasadu xisad gooni yeelanaysa ila labada qol wax kale leeyso waa marka waxa diidan yihiin qorshooyinkaas oo xasan sheekh maxamuud asaga dan u arkay soo laabashadiisa nimankaana uu arkeen inuu xasan maxamuud soo laabashadiisa halkaas ku jirto ayagana aysan waxba helaynin oo aysan afar sano kala ama shan sano kala bananaanka SSC joogarna warkan marka qorsheynta socda waa qorsheyn badan walow leeyahay Xasan Maxamuud ee dastuurka wuxuu ku soo daray waxyaabo aan bananaanka la keenay asagana si shakhsi ah uma iimaanine dadka asaga taageersan yaa waxa leeyahay waxyaabo soo qorqoreen dadku ku dhex dareen Xasan ee wuxuu ka soo duulay ee Asmara ee wuxuu isku soo gaaray magaalada Muqdisho asagoo doonay waxyaabo tuurka lagu dardaray inuu ka saaro marka hadii maanta aan bari ama caawa laga saaray waxa dhici karto in maxaa la yiraahdaa saacad soo socda
إنه شركة ده دبوا دعو كدوس دسور كا إن قابتي قدام بيسومري أو قابت أفراد على مري قابت أفراد نوع ماشي هو هذا واحد السن أو إسمين اسم الحيني إذا حنو كعينك لوجا حل كروا هل قصدي اللي يقعد بق حسن شبوه يقول استغلكرا أو حاول سيدو الرؤية نقطي صح إن صابته حلا هلا قدو كوباد لواد سدحات أفراد أفرتاس أو سكحيرن أي وحوج جرت قابت أفراد دسور مركز هذه أفراد اللي يقعد بق وحنو قنسا إن إذا حنو سمر يقول است هذه اللي يقعد بواي تضوات نكوح اللي وانا كوري مادي وليه باش حسن محمد كسر جيدة هويه وبدن أي كورتي بده marka xildhibaan dhawan cad oo aan ninka ugu daada weyn baarlamaanka labada golay ayaa koor yimid oo ninka shir asagu ololeynay in isbeddel uu dhaco farmaaj meesha ka baxo ayaa maanta diidan uu xilay Xasan Maxmuud rasuulka meesha ku wada masaxsano waana meel Soomaalida kala geeyneysu marka waxyaabaha halku sheegay waa waxa laga fiiriyay in hadhow mustaqbalka gobolada qoy xil helan koonfurna ay hal xil helan taasna aysan u cuntameen ayagana isku qaracsaneen hadda koonfurta ayada la wax leesto ayaa hadana isku qaracsaneen way sidii in aan lahayn oo aan lahaynin ba oo hadalka qodishooma taqanay dadka u imaadaan qaab national laga bixi doona marka qorshooyinkaas socdo hadii marka konfur ay tiraahdo hal xil kuma qanci karno oo waxaan dooneynaa in sidan ina si ahan tendadina ku laabano 4.5 oo iska sii socdo 4.5 baan weli soo jiray ma dhamaan doono hadii hadda ay ogolaadaan laakiin dhameystiro dhameystiro laakiin Xasan Maxmuud wuxuu ku qaldan yahay dastuurka waxaan ku jirin inuu ku soo darsado hadda waxa laga doonayaa waxa weeye dastuurka waa dastuur cusub baa leeyahay dastuur cusub ma laha dastuur cusub baa leeyahay dastuur cusub de bil iyo laawo lagu ma qori karo dastuur waa dibadeen ee dastuur kan diyaaradiisa muddo laga shaqeynay ilaa 6 sano 7 sano ka badan qaadatay marka dastuur cusub hal mar lama qori karo laakiin qodobo oo wax kalinaayo dhama jidid in meesha laga bedelo laga yaaba oo sida aan dareemayo oo waliba la sheegayo dhama jidid rag farax sakiin ama farax qadarin kale loo yaqaano iyo rag kale oo UPDS ugu sarsareey oo ay kamid yihiin Abshir Bukhari ee Xuseen Macali rag kale kamid yihiin ay waxa qorsheeyay la yiri in dastuurka meelaha qaar ee dhama jidid wax xalinaayo ama sida ku soo laaba lahayeen inay ku darsadeen nicna Soomaalina waxa ay waxyaabahaas u diiday yahay in lagu daro ee waana sababta uu yimiday dhawan cad iyo rakalo farbadan beesha ay ka soo jeedo gaar ahaan Haweer Gudir iyo beesha Mursada ayaa aad u qeylinay arkeenay ee waxay leeyeen suurgal ma sidoo wax lagu wado beelaha daarood iyo raxweyn maba qeylinayba beesha qeylinaysa haddu aad ku kacsanayd waa dir iyo hawiye oo waliba koonfur ka soo wada jeedo marka arintaas waxa keenaysa marka in madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu ku laabo doono waxyaabaha lagu daray in laga joojin doono si dadkan dastuurka uu u kala fogeyn dastuurka sidoo hore ahaan lagu dhameystiri doono wixii qalad oo jirana inuu mucaarad kala tashado la soo sheegay walow leeyahay budlaana maqan lama dhameystiri karo oo in budla la keenay budlaana hadda ee wali markaas shan sano madaxweynada maandeed oo helay een waxa way haddana la yaabo inuu isfahmi waayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxmuud laakiin in la isku yimaado oo shirweyne qaran madaxweynaha Soomaaliya sameeyay maamul goboleed ay ka soo qayb galaan mucaaradku ay ka soo qayb galaan madaxweynaha uu ka soo qayb galo shirweynahaas qaran lagu sheego wax walba qof walba fikirkiisa meesha ku soo bandhigo dastuurka sida la isku macnaa loo dhameystir lahaa in la sameeyo Soomaaliya wax isloog tahayna lagu sameeyo sababta shalay 4.5 Ismaaciil Cumar geela sameeyay markiina waa lagu qanacsanaayo waa la qaatay waa tan ilaa hadda lagu socday oo lagu soo meel gaar muddo lagu soo socday Soomaaliya isla ogoleed hadda marka waxa loo baahan yahay in hadda sidoo kale isla ogoliyaha in la isku yimaado walaw de madaxdi hore ee ayu naftigooda isaan sameey waayeen Xasan Sheekh madaxdi hore uu ka mid yahay waxba ka duwaneen laakiin waxa loo baahan yahay shirweyne qaran la ansixiyo Muqdisho lagu wada marti qaado ninki markaas diido la dhahniyo dusukeen dhameystirna ma rabtid Soomaaliya inta shatan ma rabtid banaanka naga mar inteena iskala tashanayna go'aankeena saan ku dhawaaqayna matala shan maamul goboleed hadii ay markaas ay madaxweynaha Soomaaliya iyo hadii loo ogolaadaan intaas lixdooda waa okay hadii hal maamul goboleed oo diidana waa laga socon karaa oo inta kala majority kala fiirna marka Soomaaliya isku imaado shirweyne qaran madaxweynaha ku dhawaaqo dastuurka inta la dhameystirin aan go'aan cad Soomaaliya la soo saarana ayaga markaas mucaarad iyo muhaafid ku midaysan dastuurka sasa lagu dhameystiraa qabaan wa maasan tahay daawadayaal intaasan barnaamijkan aan ku soo qirinaa lagu wada saaxiibay.